gudoomiyaashii garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wicid ee gobollada Soomaaliland u qaabilsanaa oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba isaga baxeen xilkii iyo xubinnimadii ay xisbigaasi wicidka hayeen, waxaana ay sheegeen inay wadahadal toosa la fureen xisbiga tirada dalka haya ee kulmiye. Dhalinyaradan iyo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: annagoo ah dhammaan garabadii dhalinyarada ee lixda gobol ee Soomaaliland iyo dhammaan mas-uuliyiintii gobollada iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga wicid oo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaanu saaka halkan isugu nimidnay inaanu dhammaan xilkii xisbiga iyo xubinnimadii golaha dhexe aanu ka wada degno. Waxaa halkan ku sugan guddoomiye ku-xigeenkaygii heer qaran ee garabka dhalinyarada Amaal oo tog dheer ka timid, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal, guddoomiyeyaashii gobollada kale ee Selel, Saraar, tog dheer, Saaxil, Sool, Gebi. Waxaanu saaka halkan in saxaafadda ugu yeernay inaanu dhammaantayo aanu muujino dareenka ah in xisbigii aanu muddada kusoo jirnay aanu waqtiga iyo gelinay waayaha badan aan la soo marnay markii uu fashilmay inaanu saaka dhammaan aanu ka digno xisbiga. Waxaan ka hadlayaa xisbiga wicid injineer Faysal Cali Waraabe hadalladiisu isma waafaqsana. Waxa uu yidhaahdaa prioritiga dalka waxa iska leh dhalinyaro, waa run dhalinyarada ayaa leh, laakiin wuxuu uu dilaa sidii dhalinyarnimadu ay tahay. Anagu waxa aan ka doodaynaa inaan tirtirno qabyaaladda. Wuxuu uu isagu ka doodaa inuu qabyaalad uu ku dhex shaqaysto uu lixda gobolba qoloba qabiil ahaan uu ugu sheekeeyo, laakiin waxaan nahay dad aan waxaas ku shaqaysanin qabyaalad iyo musuqmaasuq toona. Maxamed Jibriil Aadan, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga wicid ee gobolka Awdal, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka degay oo iska casilay xubinnimadii kolihii dhexe iyo xilkan ka haya xisbiga wicid. Waxaan qabaa fikirka ay qabaan saaxiibaday oo ah inaan ka degnay dhammaan xisbigii wicid ee shirka caleemasaarka ku qabsaday. Aan uma aqoonsanin shirka la dhexe waa shir caleemasaar buu ahay. Maal Cumar, ahaana guddoomiye garabka dhalinyarada gobolka Awdal ee xisbiga wicid, waxaan halkan saaka ka caddaynayaa inaan gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xasaanadii aan u hayo xisbiga wicid xubinnimadii golaha dhexe. Xisbiga wicid dowrta Faysal waa nin weyn oo reer Soomaaliland ixtiraam baan u haynaa, laakiin Faysal waa nin hogaaminta dalka doonaya inuu hogaamiyo. Laakiin Faysal waa ninka noo kale abtiriyay inta yadaa maanta ka wada taagan ee noo kale saaray saaqiyo gadaburisibaatiin muddadii aanu ka soo maqnay xisbigiisa. Waxaan ummadda reer Soomaaliland u sheegnaa inaanu xisbiga inaanu Faysal sharaxnayn uu yahay xisbi lagu hoosaasinayo masiirka iyo rabitaanka ummadda reer Soomaaliland. Waxaanu leenahay waa laba xisbi baa tartamaye waddan iyo kulmiye reer Soomaaliland, kada xalkiina waragta raac. Guud ahaan garabadii dhalinyarada ee xisbiga wicid, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, guud ahaan saaka waxaan iska casilay xilkii iyo xasaanadii iyo xubinnimadii xisbiga wicid. Markaan aragnay guud ahaanba habsami socodka xisbiga wicid uu wado howlaha xisbiga iyo inaanu Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu baana diyaar u ahayn inay tartan doorasho xor iyo xalaal ka qayb galaan. Dhalinyarada halkan joogta iyo kuwa gobollada jooga waa dhalinyaro ku midooday aragti iyo mabda ee maaha kuwa manaafic iyo dana gaari ay u keeneen Faysal Cali Waraabe. Xidhiidhiyaha garabka dhalinyarada heer qaran, magacayguna yahay Bashiir Maxamed Bashiir. Waxaanu gebi ahaanba iska casilaynaa xilkii iyo mansabkii aanu ka haynay muxuu ahaayey xisbiga Faysal Cali Xuseen. Intaa marka laga yimaado dhammaantayba waxaanu ka simannahay guud ahaan garabka dhalinyartu iyo muxuu ahaayey mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee xilalka ka haysayba inaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu garwadeenka ka yahay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Xuseen inaanay diyaar u ahayn doorasho xor doorashada soo socota ee 2017 Noofambar 19 ka qabsoomaysa. Is-casilaadda sababta aan isu casilay waxa weeye horta Soomaaliland haddaad doonaysaan laba xisbi ayaa ka jira maanta tartamaya, laakiin xisbigii la odhan jiray wicid oo kacay wuu kacay. Ninka marka dukaanka kaco waa taqaaniin halkaa dukaanka Faysal wuu kacay. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xilkaa gebi ahaanba iska casilay. Markaan aragay siduu wax u wado iyo awlaha se u socdaan, waxaan ka qancay inaan ka mid ahaado golihiisii dhexe iyo xubinnimadii xisbigaas. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.